qaaradda Afrika ayaa ah qaarad qani ah, laakiin inta badan dadkeedu kama faa'iidaan. Iyagoo waddankoodu hodan yahay ayaa haddana dadkeedu faqri ku nool yihiin. Waddanka aan maanta ka hadlayno ayaa ah waddan shidaal hodan ku ah, haddana dadkiisu badankood faqri ku nool yihiin. Waddankan ayaa waxa uu isku leeyahay shidaal oo uu ka mid noqday. Waddankan ayaa waxa uu isagu helay shidaal oo uu ka mid noqday wadamada ugu shidaal soo saaridda badan qaaradda Afrika. Haddana dadkiisu ay aad u yar yihiin, taasoo ka dhigtay waddankaas waddanka ugu qanisan Afrika marka dhinacaas laga fiiriyo. Iyadoo saa tahayna waddankaas dadkiisa qayb badan oo ka mid ah faqri ayay ku nool yihiin. Haddaba waddankan ka hadlayno waa Equatorial Guinea ama Guinea Istiwaa'iya. Waddankan ayaa ah waddanka kaliya ee Afrika looga hadlo luqadda Isbaanishka, oo waxay ahayd mustacmarad hoos imaan jirtay Spain. Waxa ay xornimada ka qaadatay Spain sanadii 1968. Madaxweynihii ugu horreeyay waddankan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa madaxweynihii ugu waalnaa ee soo mara qaaradda Afrika. Ninkaas ayaa la oran jiray Francisco Nyama. Mucaaradkiisa ayuu layn jiray 150 nin oo uu isiri awood ay leeyihiin ayuu maalin ku casumay garoonkii kubadda ee caasimadda. Markaas ayuu amray in meeshaas lagu laayo. Dadka raba inay waddanka ka tagaan ayuu layn jiray. Waddada kaliya ee waddanka ka bixi jirtay miinooyin ayuu ku xiray. Doomihii dadkana waa burburiyay ilaa uu mamnuucay in xataa la kalluumaysto, isagoo ka baqaya inay dadkaasi cararaan. Inkastoo saas tahay ayaa waxaa la sheegay in waddanka haafkiis ay waddanka ka carareen. Intuu xilka hayay baarlamaankii 3 meelood 2 meel ayuu dilay, iyo 10 wasiiradiisa ka mid ah. Dadka uu laayay waxaa ku jiray qaraabadiisa. Haddaba dad qaraabadiisa ka mid ah ayaa waxa ay ku tashadeen inay xilka ka tuuraan, maadaama aysan cidina ka nabadgelayn. Sanadii 1979 wiil uu adeer u ahaa oo la yiraahdo Teodoro Obiang, oo wiil walaalkiis ah ka mid ahaa dadkii uu laayay Francisco, ayaa waxa uu sameeyay afgambi military isagoo ka mid ahaa ciidamada waddankaas. Isagoo markaas adeerkiis Francisco xilka ka tuuray, kadibna lagu xukumay dil toogasho ah, isagoo la toogtay 29 Sebtembar 1979. Haddaba toogashadii ayaa waxa ay dawladdu soo kireysteen askar Moroccan ah, sababtoo ah waxay ka baqeen inuu ninkaani sixro. Aabihiis ayaa ahaan jiray sixiroole, taasoo keentay inay ka baqaan inay isku dayaan toogashadiisa oo ku khasabtay inay dad kale soo kireystaan. Haddaba intaan la afgambin ka hor ayaa waxaa la sheegay inuu carruurtiisa uu dhalay uu u dhoofiyey waqooyiga Kuuriya si ay halkaas wax uga bartaan. Halkaas ayay ku sii noolaadeen markii la dilayna ilaa ay ka waaweynaadeen oo ay waddamo kale uga safreen. Haddaba Obiang ayaa waxa uu xilka hayaa tan iyo markaas oo uu adeerkiis xilka ka tuuray. Sanadii 1995 ayaa waddankaas shidaal laga helay. Shidaalkaas ayaa dawladda gacanteeda soo geliyay lacago aad u fara badan. Laakiin iyadoo dawladdu lacag aad u fara badan ay soo gasho ayaa haddana dadkeeda qayb badan oo ka mid ah ay faqri ku nool yihiin. Dadkeeda barkeed biyo fiican ma helaan. 20% carruurta waddankaas iyagoo 5 sano aan gaarin ayay dhintaan. 40% carruurta da'deedu u dhaxayso 6 ilaa 12 iskuul ma dhigtaan. Caafimaadka dadkeedu waa ka hooseeya badanaa dawladaha Afrika ee Saxaraha ka hooseeya. Haddaba seebay ku dhacday waddanka Afrika ugu qanisan marka loo fiiriyo dadyaridiisa aan 1 milyan ka badnayn iyo hantida intaa la eg ay haystaan dadkeeda ka dhigay kuwa ugu faqriga badan? Jawaabta ayaa ah musuqmaasuq. Lacagtaas ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad tiro yar oo madaxweynaha iyo qoyskiisu kow ka yihiin. Madaxweynaha wiil u dhalay oo hadda ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka ayaa waxaa lacaga dhowr boqol oo milyan ah ku gatay guryo ku yaala Mareykanka, Faransiiska iyo wadamo kale, iyadoo dacwad arrintaasi la xiriirta ay hadda kaga furan tahay maxkamadaha Faransa. Teeda kale ayaa ah inaysan dawladdu muhiimad siin waxbarashada iyo caafimaadka oo ay ku bixiso 2% kaliya. Lacagta ugu badan waddanka ayaa waxa ay gashaa infrastructure-ka iyo dhismaha wadooyinka, ay raboorada guryaha iyo wixii la mid ah. Laakiin ma wax xumaan lahayn waa wado kale oo lagu dhaco hantida dawladda. Shirkadaha dhisaya iyo kuwa kale ee ka qayb qaadanaya ayaa waxa iskale madaxweynaha qaraabadiisa iyo dadka u dhow. Haddaba haddii airport 100 milyan ay ku bixi lahayd in dawladda khasnadeeda loo xisaabiyo 500 milyan oo kale, lacagta waddanka badankeedna saas ayaa lagu musuqmaasuqa. Waddanka ayaa waxaa soo gali jirtay qiyaas ahaan 5 bilyan ilaa 6 bilyan oo dollar sanad walba, iyadoo 85% ka mid ah lacagtaas dawladdu ku bixiso dhisidda infrastructure-ka waddanka. Laakiin lacagtaas badankeeda ayay ku luntaa musuqmaasuq. Mashaariicda ugu waaweyn ee hadda waddanka ka socda ayaa ah inay dawladdu rabto inay dhisto caasimad cusub oo ay ka guurto jasiiraddii ay horey u deganayd. Waddanka ayaa waxa uu ka kooban yahay 5 jasiiradood oo ay ka mid tahay jasiiradda ay caasimadda Malabo ku taal, iyo qayb weyn waddanka oo ku taal galbeedka bartamaha Afrika oo koonfurta ay ka xigto
waddanka Gabon waqooyigana ay ka xigto Cameroon. nin iyo gabar ka soo jeeda waddankaas ayaa caan ka noqday caalamka oo dhan kadib markii ay ka qayb galeen tartankii Olombikadii 2000 ee lagu qabtay Sydney, Australia. ninka ayaa waxaa la oran jiray Eric Musumani halka gabadha la dhihi jiray Paula. dabaashoodii ayaa noqotay dadkii ugu gaabiyey abid taariikhda Olombikada, iyadoo ay dabaashu aad ugu adkayd oo ku qaadatay waqti aad u dheer sababtoo ah tababar fiican maysan helin. goorta ay dabaasha dhameeyeen ayay dadku u sacabin jireen, iyagoo marka ay dabaalanayaan ay dadku soo buuxdhaafin jireen stadiumka si ay u taageeraan labadan qof ee ku liitay dabaasha, taasoo ka dhigan inaysan dowladdu xataa aysan dhiirigelin u samayn ciyaartooydeeda ay dibadda u dirayso. inkastoo waddanka dadkiisu aysan weli ka faa'iidaysan khayraadkiisa iyo musuqmaasuqa baahsan ee ka dhashay dowladdan, ayaa haddana ninka madaxweynaha ka ahi maanta uu dhaamaa adeerkiisii waddanka dhulka la galay, laakiin u malayn mayo inay arrintaasi faan u noqon karto.